بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رمضان أرض جماعة بنادر عليكم السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأجن العرالة ما أنتم حروا إن هالك أن يقصوبان ديو قابكي امتحانات كجامعة أدو قل لهدين أونلاين إسي آد امتحان كجامعة أونلاين أدو قشو أرد ديو لو حلوه بهن يهي إنو غايستو يوسر نيم إباسوارد username iyo password kaas ma wax soo qaadanaya jaamacadda kadib markii jaamacadda ay ku soo siiso username iyo password ayu barnaamijkan ku samaxayaa inaad gudaha u gasho ama imtixaan aad gasho okay basic requirement tii lagaaga baahan yahay ama waxyaaba aasaaska ah ee lagaaga baahan yahay oo laga rabo waa afartan oo aasaas ahaan inaad computer ama mobile aad haysato anuu aad u soo jeedinayo haddii computer aad heli kartaba inaad kombiyuutarkaaga barnaamijkan aad ka isticmaasho maxaa yeelay isaa ugu haboon oo standardsan laakiin haddaad mobile magaas oo kale aad kombiyuutar haysan waa ka isticmaali karaa barnaamijkan okay labo inaad internet aad haysato saddex in browser uu kuugu degsan yahay kombiyuutarkaaga haddaad kombiyuutar isticmaalaysid ama mobilekaaga haddaad mobile isticmaalaysid iyo in username iyo password aad haysato afartan waxyaabood oo asaasiga markii dhammaan aad haysato kidib ayaad stereska lagaa raba aad raaci kartaa okay okay anaad computer waa haystaa browser waa igu jiraa internet nu haystaa username password nu haystaa okay maxaa lagaa rabaa markaas oo kale maxaa lagaa rabaa kuw inaad booqato websiteka jaamacadda websiteka jaamacaddiina booqda oo ah www.bu.edu.co halkeed ku qoray browser kaan rangarinayna stereska waa raacin qaybtaas kor waxa ku soo baxaysa waxa loo yaqaanaa url qoraa qortaa www.bu.edu.co okay go ahead enter kadib waxa ku soo oran garaysa doono websiteka jaamacadda banaadir websiteka jaamacadda banaadir markuu ku soo oran garaysa yaa step here waxa waaye click kadib markii click ku dheh linkiga online exam ay ku qoran tahay click ku dheh aaw linkigaas linkigan waa kan linkigaas online exam ay ku qoran tahay click ku dheh si barnaamijku u gasho usii gasho clickigan ku dhahay waxa ku soo baxaya interface oo kaa doonaya username iyo password waa kan stereski kale maxaa waaye kadib markii click username kaaga iyo password kaaga oo ay jaamacadda ku soo siisay kadibna maxaa dhahdaa login dheh hadii username iyo password ahaa example oo example ahaana user name password kaadi ninka aad gelisa kadib maxaa leedahay login aa leedahay oo barnaamijkii ayaan gudaha u galaynaa okay markiid gudaha u gasho fiir halka markiid gudaha aad u gasho waxaa arkaysaa kadib start ku dheh imtixaanka active ka ah adigoo raacaya jadwalkaaga imtixaanka imtixaanka markaas oo kale active ka ah oo aad maanta gelaysid oo waqtiga cayiman aad gelaysid maadaama jadwalkii imtixaanka lagu galaayo maarka ardi waliba uu haysan doono ardayga waxaa lagu doonayaa jadwalkii inuu ilaaliyo haddii maalaama imtixaanka uu bilaabinayo labada saac usoo fadhiisanto saddex saac bilaabanaya saddex saac usoo fadhiisto sibdi hadduu bilaabinayo laba saac sibdi ka hor ma furmaayo kadibna ma furmaayo time xadidan uma soconaya example arka laba maada halkan ay taalo active labo maada halkan ay taalo waa active start aan dhihi kara hadda fiiri dateku bilaabanayo waa 10 isla maanta haddaan rabno indiga oo dhimanayo isla maanta saacaduu bilaabanayo waxaa waaye 9 saac ilaa 9 saac afartan soconaya saacadiina waa iska fiiri 9 saac labo meeqa ay dhiman 22 daqiiqa barnaamijkan ma yaqaano maaragtaye waa soo daahay iyo maaragtaye gadaal halaali ka dolo saacadii aan soo daahay xoogaa daqiiqo haligu duro hadda ma yaqaano haddaa 2 saac uu bilaabanayo oo 2 saac afartan uu dhammaanayo 4 daqiiqo haddaad 20 hore u cunta 20 lee kuu dhameeyo ka faa'iis jams agaar oo dhorto ood waqti ilaaliso duruushinka hadda uu soconayo waa 15 imtixaankan oo kale waa kana midterm it kana gel ku siin karaa law imtixaan ay taalo testi ahaan okay imtixaanka active ka ah oo ku yeelo oo waqtigii bilaabinay start kan leeyna kidib waxaa soo oran garaysmaya
imtixaankii rajaynaya baruu sarkaal combatability in barnaamijka isla yihiin oo kale iyo faa-iditaal waa lagu jikaraynaa barnaamij barnaamij oo tafkiitid ah okay imtixaankii ay u socdo kor waxaan soo galay waa xasan cabdicaraal kor fiiri total question halkan waxaa ka arkataa 7 inuu yahay total durationka lagu darga maa qaba 10 daqiiqo 10 daqiiqo aan haystaa instruction aan akhri bliis instructionka si akhri instructionkan halkan lagu soo qori doonaa isasina waa inaa si akhrisaa kadib waxaa leedahay instructionadii waa akhri waana fahmi kadib waxaa leedahay nagasta okay nagasta markii aan bilaabo imtixaankii waqtigii waa ay bilaabmi waxay ugu socda waqtigii waa inaan ka faa'iidaystaa waqtigaas kadib waxaa la bilaabi doonaa su-aasha koowaad oo kale kor fiiri halkan waxaa kugu qoran 9 minit ayay haystay waqtigaas soo kugu socdaa okay su-aasha koowaad halkan fiiri example ahaan the process of transferring items from storage medium into the memory waxaa loo yaqaan yah waa reading example ahaan waa reading okay hadaad ku qanacdo safe annagasti su-aashii labaadii geey waa okay waxaa lagu yihi brace and control walaa set maxaa waaye undoing the last action redoing the last action undoing the first maxaa waa last action taas oo kale example aan ubilgeli okay what shortcut key open text document maxaa waaye document maxaa loo kara control plus what control plus u nagasti deprivation ka LCD maxaa la soo gaabiyay sax miyaa san true and false sax miyaa waa sax waa liquid crystal display nagasti waqti uu socdaa waqti meeqa ay liman 8 minit aad u ilaali waqtiga kor fiiri waqtiga fiiri su-aal kasta waxaa lagu xadidi doonaa marar qaar oo kale waxaa loo samayn doonaa su-aal kastaba duration mucayan inay socoto imtixaanka dhan inuu socon karo duration mucayan inuu socon karo marka aad iskaga ilaali su-aashan aad marina any hardware component that allows user to enter data or instruction into computer is what yes nagaste motherboard waa main component of the computer it's large rectangular board with integrated circuit that connects the other parts of computer isku xiraa sax true qaybtan waa margin aad si margin kaa dalcaan aan fisiro wixii la maajgareynaayo wixii lagu maajgareynaayo at end of the line inta waxa kusoo qoran xarafahan fiiri b q r s end of the line hadda waxay tahay indi waa indi hadda calaamad u taagan maxaa waaye inta fiiri indi calaamad u taagan maxaa waaye waa q su-aashan ehda sax end of document end of document maxaa u taagan contral indi contral indi hadda maxaa u taagan su-aasha b da contral indi maxaa u taagan contral indi calaamada scoreys maxaa waaye s waaye okay begin of the line oo c ah begin of the line oo c ah maxaa u taagan begin of the line oo c ah waa b oo home ah sax b ya u taagan su-aasha c da saas inuu maajinaysa baa rabo hadii maajin ku jirta imtixaanka iyo kale top of document top of document maxaa u taagan halkaa maxaa u taagan waa control plus home control home plus home maxaa u taagan t ya u taagan selection of the whole word selection kareyna dhammaan maxaa u taagan maxaa u taagan r fiir double clicking isna waa inuu r u taagan r had ka door calaamada marka waa margin hadda meeqa ay hertay 7 minit ay hertay waxay ran ku dhameeyay sax su-aashiis 7 maraaya su-aalihii awal maxay ahaayeen 7 markii aad ka dhamaysato marka wax waa muhiim halkan fiiri submit test inaad dhahdo waaye haddaad mobeel adeegsanaysata calaamadaha oo ma aragtahay listig inaad furto oo submit aad ka raadiso submit test inaad dhahdo submit macnaheedu waxay lamid tahay inaad imtixaankii aad dhamaysay aad submit garaynaysa aad diraysid halkee loo diraayaa serverka jaamacadda loo diraayaa haddaan imtixaanka aad soo shaqaysa aadan submit aadan dhihin macnaheeda wuxuu lamid yahay imtixaankaas adoonan gelinay lamid tahay bliis waa inaad dhahdaa submit oo imtixaankii hadda waxaan manipulation ku sameeyey oo dhaatadii hadda aan jibil oon ku sameeyey waa inaad diraa oon submit gareeyaa oo submit testi wuxuu ku leeyahay ma submit garaynaa gacanta gaari cala diidaay ha andaa dhaa kun custa wala samigrayn andaa kansal hataa wato barnaamij waxba kaga dhiman okay samid aan leena samid okay hor ardada waa intaas barnaamijka oo ayna ma aragtaay stabiskiisa okay samid de ha ku soo bixi doona okay kuweeshanadu waa kan boqolkiiba boqol waa ka jawaabay okay 7 ahaayeen 7 waa isku dayay sax taimka iga qaato waa 3.7
اي طبعا على غيره انت زي قاعدتي marka waa ka arkarta waa ka arkaa shaqada waa ka soo bixiso so okay انت امتحانك كله امتحانك waa galay امتحانك aad gashay waa baxay weeri امتحان امتحان aan galay toos u baxay امتحان aad mar gashay aad mar gashay kuma soo laalin karto ID username password kan lagu soo siiyay waa bar امتحان hadda hal امتحان aad gasho mar kale امتحان galay ama امتحان kaas aad tiga oo dhamaaday امتحان kale cusub oo waqtigiisa aan gaarno kam iman doona ama active ah oo aan gaarin aan gali kartaa okay hal امتحان kaan dambe lama gelin okay aad kamin oo kale halkan waxa gali doona امتحانada aan active ka ahayn oo biriyo kale iyo biri dambe oo kale aad gali doonto ay iman doona miisid waxa gali doona امتحان aad misgareysi oo aad seegti oo aadan gelin yaa waqtigu ku dhaafi oo aadan gelin halkan gali doona aad kamin waxa gali doona امتحانada aan wali iman active kuma hawa امتحان kuma hantaas aad geliso active ku ah oo maanta soo joog ku xirna ayaa macnaha active ku ah halkan iman doona okay start isma dhihi kartid start hadda xilligii ayaa la joogaa duruushinkii oo bilaabin la tacanka waqtiga ugu soo xadidan waqti timetable-ka oo jadwalka waay marka start waa inuu dhahdaa waa kana stables markaas u gal stables-kin waa kuwaana okay anuu waxaan sameeyey afartan shay markay hay okay website-ka jaamacadan booqday kadib click waxaan ku dhahay linkigii oo online exam ku qorneed kadib waxaan geli username kayga iyo password kan geli okay kadib waxaan leedahay start iyo waxaad ku leedahay imtixaanka active ka ah adoo raacaya jadwalkaaga jadwalka imtixaanka waa haysataa ya maadada maanta aad geliyso click ku dheh xilligii markaas oo kale loogu talagalay oo isla ogtihiin kadib waxaa raacaysa instructionka sida waqtiga inaad aad u ilaaliso barnaamijka inuu hubin yahay oo aad iska ilaaliso barnaamijka ugu dambeyn maxaa leedahay submit aad dhihisa si aad barnaamijka u dhamayso haddaan submit dhihin macnaheedu waxa waaye imtixaankii maadan dirin oo imtixaankii adoonan gelin helin intaa marka ardada waxaan maaragtay intaas waa stabiskii aad u fududa intaan waxaan rajaynaa inay picture ka qaadan doonaan intaan picture ka qaata video aan ku celceliya barnaamijka maaragtay waa barnaamij aad u fudud waaye waxaan rajaynayaa waxaan rajaynaa dhammaantiin guul aan rajaynayaa imtixaanka laa inuu fududay dhammaantiin برنامج كان انت مكسو جوجوين يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.